بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت واكودي جنوري سنة كعصباي أي نوب اللبنية ومعهم كورا ذاي هاي سنة كلابكون يلاباتني سدح تدك الصوماليين ملك سو أي جوجان وحن لا سنة كان يسنا ذبذا وقلوصوص عذبا نبط إيو برواقة كجارة. أنت أكدب هذا الجيدن كابن أو سنة كعصب إلى حد أنت أنجون وحن ناقب صومي يا ماشان أصعنا إن أن مانت عندك كله وذاقه أيه قومهم سن دتك الصوماليات ملك سو أي جوجان وح قومهم سن أو مانت أي قلبك غفل بوجرته وقها ياهي وحوي أرمها أمنجة ولا ليال وح كست أهر مرة أو ما ذي جاته وح كست أو وناجة أو وناجة الدنيا يمد آخر بقى وحي كذب بيان مرك قفك أمن وهايسته وجوجيس نبض أنت كل صحيح الصبح إن نبض وقصو توسي كروت وسدا سدا عن مهمة الكوبات عن أصيني أرمها أمنجة مددي كابنات تلاذ ذلك عن جانتك وهيني وعنونا عن أضيق كعها دولة عصب جمهورية فدرال كإسومالية وحن أبابلنا يكشقيني دبينا سومالي دو يستعين سي أبابلنا إن لوب بيكسدون ما كخوارج تاع عشان يتبان كسنة لصورة في اللي حيتبان كسنة كلوات ذلك سومالي ملك سو أي جوجا مدلك جديس عريري يعبسك وهي dadku in ay maanka iyo maskaxda ka xuroobaan ayaa wax kasta ugu muhiimsan nimankaasi dagaalkooda dadka Soomaa Ilaahay mahadaha ka gaarto inta ka dibna ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto mahadaha ka gaarto ayaga ayaa sabab u ah guulka meel kasta oo dalkeena kamid ah khibradu waxay na tusaysaa amni ka jiro amni sare amni dhexe amni hoose mid uu doonaba haade waa meesha dadku ay u istaageen in amniga ilaaliyaan sidaas daraadeed dadka Soomaaliyeed maanta waxay u istaageen inay khawaarijta iska qabtaan meel kasto ay joogaan dagaalkaasi meel fiican u maraya gabagabadiisi ayaana dhaw sanadkan 2023 waxaan rajaynaynaa sanadki Soomaaliya ay u bixi lahayday bash barwaaqi bash walaalayaal si hadaba dagaalkaas ay dadku u istaageen dawladnimaduna ay uga jawaabto dawladnimaduna ay dadku mid ay leeyihiin ayada ay u noqoto hoggaanka dalka ee qaybaha kala duwan gaar ahaan madasha wada tashiga heer qaran waxaan shirkii afraad aan qabannay dhawaan iyo shirarkii ka horreeyay saddexda intaba waxaan ilaahay hadda meel fiican gaarsiinay inaan ka heshiino siyaasad ahaan arrimaha amniga qaranka qaab dhismeedka amniga qaranka siyaasad ahaan aan uga heshiinay farsamadeedina way socotaa iyo tafaasiisheedii hoose sida loo waxay lahay sidoo kale waxaan dhawaan ka heshiinay iyadana oo aan meel soo gaarsiinay arrimaha aan islaanahay amniga ayay taabanayaan oo dhan oo aan gadaal ka soo sheegi doono waxaan iigsanaynaa oo noogu horreeya marka arrimaha amniga la yiraahdo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu isku tahay inay xilka amniga dalka iyo dadka ay la wareegaan bisha December 2024 oo si buuxda ay ula wareegaan walaalaheen Amazon iyo caalamkiina kaalmeynayaan aan u mahadcelinno oo aan tusinno inaan markaan gaarnay heer aan kula wareegi karno amnigana aan ku haran karno taas oo dowladdu dadaal badan ay ugu jirto ciidamada Amazon ay baxayaahay sidii ciidamadii Soomaaliyeed ee bedeli lahaa ee amniga u roona tira ahaan iyo taya ahaanba kor loogu qaadi lahaa haddii aan la yiraah dadkaasi marka aan intaas ka soo gudbo arrimaha dib u dhiska dhaqaalaha dalka Soomaaliya waa dal fursado badan oo dhaqaale xoog badan oo ku kasban karo ku beeran karo ku heli karo haysta laakiin ay u baahan tahay in la habeeyo oo la qaabeeyo waxaan ku soo jirnay dhaqaale aan habaysnayn ama afka qalaad lagu yiraahdo informal economy haddana waxaan u soconaa formal economy economic qaabaysan adduunyadu ay fahmi karto dadka Soomaaliyeedna dhaqaalahooda uu u kobcayo u horumariyo sida adduunyadu ay dhaqaalaheedu u horumaro u kobco oo u koomo sanadkan 2023 gudihiisa waxaan gabagabayn doonaa arintii deyn cafinta oo muddo soo socotay oo marba heer soo martay gabagaba ayay maraysaa sanadkan 2023 ee maanta bilowday na dhexdiisa insha Allahu waan gabagabayneynaa arrimaha diinta Soomaaliya diinta laga cafiyay oo aan deyn lagu lahayn oo adduunyada la macaamili karto macaamilka adduunyada arrimahaas diinta ayaa naga hortaagan dalku sidoo kale wuxuu ka qayb galayaa
ururo iyo suuqyo dhaqaale oo caalami ah oo dhaqaalaheen u kor u kac dadkeen waa dad ganacsata ah waa dad dhaqdhaqaaq badan waa dad leh tamar badan oo ay dhinaca ganacsiga iyo hal abuurka iyo ay ku horumariyaan sidaas daraadeed dowladda federaalka Soomaaliya aan madaxweynaha ka ahay waxay u istaagtay dalka Soomaaliya sidii uu ugu beeri lahaa suuqa bariga Afrika oo suuqaas oo 400 milyan dadka badan ay degan yihiin suuqna ay u yihiin maadaama dadkeenu arrimaha ganacsiga ay aad iyo aad ugu dheereeyaan aan fursado badan ka haysano haddana hanti badan iyo maalgelin badan ay naga jirto suuqaas laakiin u baahan sharciyad inuu helo waan rajaynaynaa in sanadkan 2023 gudihiisa ay soo gabagabowdo arintaas ku beerista suuqa bariga Afrika hadii Alle yiraahdo sidoo kale dhowaan shirka Mareykanka ka dhacay ee Afrika iyo muxuu ahaay Mareykanka waxaan uga soo hadalnay arinta heshiiska la yiraahdo heshiiska AGOA oo muxuu ahaay Afrika fursadaha ganacsi iyo fursadaha dhaqaale ee Mareykanka ay kula macaamili karto leh arintaas oo badeecadaha Afrika lagu laga wadamada Afrika ee heshiiskaas galay badeecadahooda si oo cashuur dhaaf ah loo geyn kara dalka Mareykanka waad ogtiin suuq aad iyo aad u ballaaran waa arrimahaasna heshiiskan ka soo galay gabagabadii ayuu marayaa iyo dabagalkeedii wax farsamooyin ah ayaa ka dhiman sidaas daraadeed badeecadaha dalka Soomaaliya lagu farsameeyo ama dalka Soomaaliya ka soo baxay waa suuqa iyo suuqyada Mareykanka ayay tigi doonaan cashuur dhaaf ku tigi doonaan dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta meesha aan joogna layahay inagu qiimeynin meesha aan u soconno haa la suuq qiimeeyo waana meesha aan u soconno haddii Alle yiraahdo hay-adaha dowladda waxay sidoo kale ka shaqeyn doonaan qorshaha muddada fog ee aan haddana horeyna uga hadlay hiigsiga 2006 hiigsiga 2006 waa hiigsi aan rabno 100 sano markaan dowlad ahayn ka bacdi meesha aan joogeyna inaan maanta sii calaamayno oo aan dhahno 38 sano kadib waxaan gaaraynaa meeshaas sidaas daraaddeed qorshayaasha dhaqaale ee muxuu ahaay dalka oo loo dejinayo qorshayaasha horumarineed ee dalka loo dejinayo ee kala duwan in lagu saleeyo fogaan araggaas iyo aragtidaas 2006 ee qarni jooga ah sida Soomaaliyada aan rabnaahay ay u ekaanayso walaalayaal dadku jiha uu u socdo haddaanu garanaynin meel ma gaarayo ama uu lumaya waxaan rabnaa jihadaan u socon inaan garamo Soomaaliya barwaaqo ah ayaan rabnaa 2006 in la gaaro oo dhinac walba barwaaqo ah xaq dhaqaale xaq amni xaq siyaasadeed xaq maxaan ku iraahdaa diblomaasiyadda caalamiga intaba sidii aan ku gaari lahayn qariitadeedii iyo waddadii loo maraay maanta ayaan shaqadeedii bilaabaynaa si jiilka 2006 jooga ay u noqdaan kuwa ka fursada badan jiilka maanta jooga ama jiilkii joogay muddooyinkii dhowaa ee la soo maray walaalayaal intaas kadib markaan helno waxaan aad iyo aad muhiim u ah si amniguna uu joogto u ahaado aan sameynin waad garanaysaan dalkan marar badanaa amniga la sugay laakiin joogto waa noqon waayo oo mar walba dib u hinqasho iyo dib u noqosho ayaa dhacaysa si amniga aan sugayno dhaqaalaha aan ka shaqeynayno intaba ay joogto u noqdaan waxaan u baahanahay dowlad dowladdaasina dowladay dowlad ma tahay maaha dowlad dimuqraati ah oo suuqa xorta ka shaqeysa oo fikirka xorta ku shaqeysa oo nidaam dadku ay awoodda inteeda badan ay leeyihiin talada ayagu ay ka go'do lala tashaday waxa ay dadku rabaan lagu hagay ayaan ka shaqeynaa nidaamkaas waxa la yiraahdaa nidaamka dimuqraadiyeynta dalka nidaamka dimuqraadiyeynta dalka aad iyo aad ayuu u ballaaran yahay waxaan rabnaa dalkan inuu ka guuro duruufta maanta uu ku jiro oo ah amni darrada dhaqaale xumida baahida muxuu ahay iyo gacan hoorsiga iyo muxaan ku yiraahdaaye dhaqanada jaahiliga ah ee kala aarsashada iyo beelbeel isudiridda iyo degaan degaan u diriridda gudaha ah inaan ka gudubno ayaan rabnaa waxaan rabnaa kala aargudashada siyaasadeed ee horey inoo gelisay meerta meertadii dabada dheereed ee colaadda ee aan soo marnay xilligii hadda doorashadii dhaweyd oo kale inaan dib ugu noqono ma rabno ma doonayno siyaasaddu in ay noqoto wax dadka isku dira wax dadka iska horkeena wax la isku qabsado iyada oo sababtana ay tahay shaqsiga ambishinkiisa iyo rabitaankiisa iyo wax xukun jacaylka iyo waxyaabaha lamid ah qofna xukunka ma jeclaan karo xukunka ilaaha bixiya qofkii ilaahay siyaa qaata qofkii ilaahay ka qaadana waa uu ka tagaa waxaan rabnaa inaan intaan ku qancno dadkeen aan siino fursadda ah in ay
أيجو دورتان دتك هو جاملة وحن إم بدن كل عليجي ومبدأها أدي أد وحوق بدن النجعة دتك سوماليات ملك سو أيجوان إيه مستوى كسو أيجوان عدة حكومة يساعد عد أي تلاكو ليهن إني تاه ياس يا صدق كون مثليه يا محانك إرادةي تلاذا يحكم كون مثليه يا مامورك المسؤولية دكون مثليه دتك سوماليات هو إن إذن كلها تانا ربنا أو إذن كأدقو أنك قرتن أو إذن كأدقو أن ستان وترى عليا الحكومي على الحكم كأودي بتن مدة كوابن إلا قرنا يو الحكم كأودي بتن هدي وفعنا وعينا إن الدجال يحوج يان لجو بدلن لو سجوا وقت لسيوم مدة سمر كده ماتوا إن مر كاكي كلو كفي عنه أد أدين كأدقو أركتن إنه كفي عنه رأي عط وطة أو واحد لفهم كره الغور حساب تمر قفق سياسي أي وإنه كان رأيه ضدك أكوه جامنيه يجهد ضدك أكوه جامنيه سيلو على حساب تمو والواحد ما شاكت واحد ما هين سيلو ده كارو السجون مركز هدي وحي أو شاكي وح كدون قولي ماذا هدي أو ظروف تكوك اللي فتوحي إلا بدلنا ضدك إنه أشاكو لكن ما نكيج واحد يركع أنيجا كجرا أيان ضلك ضدك أكو حكومة يا وماشي صبح والبقانجة إلى آتان لا هذا معقول ما سيداس درادت نظام كديمقراطية أنت قصة ليسن دور شوين كحرطة دستور كحرطة أركتدا عبرد حرطة إلى أنت حقوق ده مواطن كملك استوجو مواطن أنت صوماليات حقوق اسكم مدعي إن إليهين ضلك دافيس كل دول ملك استو يكونوا ليهين ما قبي كرنو ما نسمين كرنو رالنا كوما نقوم كرنو لبا موادين او كل حقوق او من حقوق نوع عليه من كلا حقوق نوع كلا اي كم قنطاي اما اوليه وحان ربنا مواطنين تو ان اي حقوق قد اساسيه اي كسن هذا اي دستور كوعد وحان ربنا مر انتا كدب ديغان كست ظروفي سغار كا اسغا غرانيه إيه وخي اسغا او غار انو كتشدو لكن واحد سوماليده كودا دخاي او اي اوغو هوريسو مواطنين حق حقوق دا كسمن حق شرعي أسمن أي أقوه الرئيسي وحددك وذليهين ومال اسكم ماذا إن لوغا سيجوست أبعان وحان ربنا إنان ديبوشي سينجلن دادك سوماليين إنه هشيان ديبوشي سين تاس أو أناغو لابن نوع نوع بس ديبوشي سين بلشو إي ديبوشي سين سياسة ديبوشي سين تا سياسة دوا كجلنا سوماليا وحي سياسيا كو إشيني سوا دستورك afka inta laga heshiyo lagu kala taga ee barmeeshayda laga bilaabay waa na soo dilootay nooma noqonayso markaan dib u heshiisinta siyaasadeed ee aan galeynaa dastuurka ku salaasinaanay waxa aan ku heshiino dastuurka lagu qoraa waana wax naga wada dhaxeeyo oo muwaadiniinto dhan ay u wada siman yihiin waxa u gaar-gaarka ah nidaamka federaalka aan qaadanay deegaan kasta waxa u gaar-gaarka hoos isaga warsanayo labada lakab ee dawladuna intaas ay ka shaqeynayaan waxaa deegaanada u gaar kaana dowlad goboleedka iyo dowlad xubinta ka federaalka ayaa mas'uuliyadeeda leh sharci dejinteeda leh furinteeda leh waxa dadka dhan ka dhaxeeyo oo wada taabanayaan dowlada federaalka oo dowlada dhaxa ah oo dadka Soomaalida dhan ay soo wada dhisteen ayaa iska leh waxa u dhaxeeya ee meelaha loo yaqaano aan xagga iyo xagga midna ahayn waa laga wada tashanaya si dowlada federaalka iyo dowlada xubnaha waa ka wada tashanayaan wixii ay kala leeyihiin ama ay mas'uuliyad waayay waxa la kala qaadanaya ma aha wax la kala xoogayo la kala jiidanaya mas'uuliyadaha ayaa la kala qaadanaya shacabka Soomaaliyeed loogu adeegayo laguna hoggaaminayo sidaas daraadeed labadaas midda dib u heshiisinta bulshada deegaan kasta iyo bulshamac kasta oo meel ku nool khilaaf ka dhaxeeyo waxa lagu kala duwan yahay khilaafaadka imaanayo qaab loo xaliyo si loo xaliyo dad ay meel u taalo oo markay yimaadaan haye meel hebel ah la aad la leeyahay iyo dad aan lahayn nidaam isu lagu xaliyo oo xoog iyo cunfi iyo colaad inay adeegsadaan ku qasbanaanayo waxaan rabnaa nidaamka dib u heshiisinta bulshada in la dagaameeyo bulshada meesha ay ku nooshahay la geeyo qaab dhismeedyo iyo xeerar lagu hago bulshadaasna ay muxuu ahaay lahaatay laanna bulshooyinku isku mid ma aha hab nololeedkeena hoose waa ku sii kala duwanahay deegaanada waa ku kala duwanahay khilaafaadka ka dhexdhacaya bulshooyinkana sidaas oo kale ayaan ugu kala duwanahay bulshooyinka dacalkaas iyo dacalka ku kala nool khilaaf kama dhexeeyo leanna wax weyn oo deegaanadii iyo duruufoodii oo ka dhexeeya ma jiraan sidaas daraaddeed ayaan rabnaa dib u heshiisiinta bulshada in la dagaameeyo
qaabka looga heshiinayana la dagaameeyo oo degmada iyo tuulada structure-kooda xukunka uu ka mid noqdo qaab dib u heshiisiineed. Intaas hadaan gaarno waxaan ka badbaadaynaa khilaaf siyaasadeed inuu dhaco oon siyaasaddu isku dilno waa ka badbaadaynaa. Waxaan ka badbaadaynaa koox xag jir ah oo extreme ah oo khawaarij ah inay naga dhex dhalata mar kale waa ka badbaadaynaa. Iyadana waxaan ka badbaadaynaa beertii bowdkii beerta igu soo riixday iyo geeliya iga dhacday iyo ceelkaad igu garbisayna khilaafka ka imaanayana waa ka badbaadaynaa. Markaan labadaas qaab oo dib u heshiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya in madaxweynaha ka ahayna waxay u taagan tahay in ay qaab dhismeedkii waxaas markay dhacaan looga heshiin lahaa oo ay u dhaqangeli lahaa halhayskii ahay Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'aa. intaas markaan helno ay dhexdeenana heshiisaanahay dastuur mugaan helnana dunida heshiisaananahay laanna dunidu waxay nagu qiimeynaysa waa dastuurkeenna. dunina dhihi karta dastuurkeenna xadgudub ku sameeya ma jirto, laakiin inaan yeelano dastuur waayo waxa aada iyo aada muhiimka noogu ah. ilaahay idinkiis, waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iidaysto in hoosta aan ka xariiqo go-aanadii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee soo baxay. in badan ayaa laga sameeyey hadallo iyo oraahyo iyo maxaan ku rahaa faallooyin aan saxda iyo xaqiiqada aan ku salaysnayn. shirki dhowaa ee dib aan isugu nimiday golaha wadatashiga shir aada u muhiim u ahay, laba ajenda ugu muhiimsanaad oo laga hadlayey, labadaas ajenda oo laga ballamay laba bil ka hor shirki shirkan ka horreeya looga ballamay shirka dambeen isugu imaan doono. labadan ajendaan ka hadlaynaa, qolo walba ha ka soo fikirto, ha soo darasto duruufaheeda, soo aragto deegaanadeeda iyo dadkeeda, hala soo tashato dastuuradooda, hoosaha soo eegaano, kulli ha soo fiiriyaan. markaan isku nimaado aan ka hadalno labadii qodob waa ka hadalnay, heshiis ayaana laga gaaray. marka laga reebo walaalaheen reer Puntland oo weydiistay oo yiri annagu waxaan u baahanahay wadatashi dheeri ah, wadatashiga hore naguma filaanin, waqtiga horena naguma filaan, waxaan u baahanahay inaan amuraan waxoogaa waqti kalena la siiyo oo aan wadatashi dheeri aan ka galno. waqtigay u baahnaayeen ay qaateen, insha allah waa rajaynaynaa aragtidooda oo iyadana inay noo keenaan, markaasna aan isla wada qaadano aan ku biirino. laakiin labadii ajendo afarti dowlad goboleed ee kale iyo dowladda federaalka ah waa iska afgarteen waana saxiixeen, meel ayayna dhigeen. walaalaheen maamulka dowladda Puntland waxaan rajaynaynaa in iyadana mar dhow aan heli doono aragtidooda si ay qayb uga noqoto heshiiskaas bulsho ee la gaaray oo hadhowna aan rabno in lagu saleeyo dastuurka ee iman doona haddii alla yiraa. gabagabadii sanadka cusub ee 2023 wuxuu dowladdeenna u yahay sanad adeeg iyo sanad waxqabad, waa afka qalaad lagu yihaha delivery year insha allah. wuxuuna haddii alla idmo baal dahab ah la geli doonaa, ka geli doonaa taariikhda hayaanka ee aan ku jirno dhismaha dowlad casri ah oo dunida oo dhan la jaanqaadi karta. sidaas daraaddeed sanadka 2023 waa sanadkii dib u xoreynta dalka, sidoo kale waa sanadkii dhammaystirka geedi socodka ee deyn cafinta Soomaaliya ay ka madax bannaanaan lahayd deynta, sidoo kale waa sanadkii dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee aan maanta haysanno, sidoo kale waa sanadkii tayeynta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida dhammaan waataan hadda ka hadlayay, siyaasiyanna waa looga heshiiyey, farsamo ahaanna waa la wadaa aan u lahayn. waa sanadka 2023 waa sanadkii ballaarinta waxbarashada caruurteenna. waxaan rabnaa sanadkan inaan macalimiinta tiradooda aada u kordhino, dugsiyada publica ah ee dadweynuhu leeyihin aada u kordhino, oo tacliin wax dadka danta yarta ah ee Soomaaliyeed ay helaan xuquuqda tacliimeed ee caruurtoodu ay leedahay. sanadka 2023 waa sanadkii sugidda amniga, amni waara oo qaab dhismeedya leh oo shuruuc leh oo nidaam leh, sanadkii dalkeenna uu yeelan lahaa waa sanadka ilaahay idinkiis. ilaahay idinkiis waa sanadkii xasilooni siyaasadeed la gaari lahaa oo dastuurka meel uu gaari lahaa oo isfahamka siyaasadeed ee dhammaan heerarka dowladda federaalka iyo hay-adaheedu ay gaari lahaayeen oo siyaasadeenu siyaasad xasilan oo la garanayo waxa berri soo socda haddii alla yiraa ayna u noqon lahayd. waa sanadkii diiwaangelinta dadweynaheenna, dadkeenna inaan diiwaan gelino meel kasta iyo deegaan kasta ay joogaan, aqoonsi muwaadinnimona aan siino sanadkii aan xaqiijin lahayn waaye haddii alla yiraa. waa sanadkii dhammaystirka dhismaha hay-adaha qaranka Soomaaliya, komishinadii dastuuriga ah,
كوي كلاو مدح بنانا كوي كلا هذا هو أديق له عن وزارة دولة وزارة بس كما كومنته هي هذا كله كومنته أو نجمع قن هذا وسنة كلا نسلها أو لا دغل قليلها إلهي إذن كيس سنة كلا بكون إلا باتن يسدح وسنة كي دجين تشروع شروع دي اللي هو حق يجين لها سرعين تشرعي ده دل كان إنه سر شرعيه سرعيه أونا محوا عدول بكسر رأي شرعي سنة كل حقيقة لها وأنا سنة كي دورست حقوق ده آدنا ده كانوا كنت مشبدا أي قبان كنت تكرفل بدن أي قبان أما نحدو ده كنت تكرفلان أما هي أداة دولة قاركوتا كنت تكرفلان وسنة كي إلهي إذن كيس لقى إيمان لها وقدم بينتي وحاينا بلان بش جنوري لبكم يلا بعتن يا أفر annaga oo ku guuleysanay dhamaan himilooyinka iyo yoolalka ay dawladdu higsanayso aniga oo ka codsanaya muwaadin kasta in uu kaalin ka qaato dadaalka uu lagu higsanayo dawladnimo waarta waxaan ka codsanaynaa muwaadin kasta in uu fikir xoog xoolo iyo dhiirigelin ama wixii kale ee qofku ku biirin karo dawladnimada uu ku biiriyo si aan u gaarno ta تابقالك هم هملادينا وقدام بينتي سوماليي ولاليا دمان وحان ديك عدسانيا ميلكستو أتكون نوشيهين دل يدبت انتبا إناد إيهي لسان آنيقو أو آهم مدعويني شلي إذنكو أدورتين أو آد إيهي لسان سو علنت كرامضة شرفت أن مدد ليرك أو منين أن أهنقل تاجين سو مالدو وحي كم يدين أمدها الدنيا أو كرامضة بدن أو شرفت بدن أو هي بد بدن أو إلهينا أو كمانست حق دين أيان كم يدي سنها حق إسر أيان كم يدي سنها حق أف يتنقن أيان كم يدي سنها سبب أن نقوم إنه قوة دنيا دول برواقعة أو بط يبر يبربة بط يبر يبربة له أيامنا خيرات بدنا دول كوستيس يبدو أستاذ إلهي أو أومن استي سومالي أنا إمام موقت سبب أن نقوم إنه ذاتك الدنيا أو كرامة بدن أو شرف بدن أو نور في عن أو فرح سن وفرحت ده أقوبة ذن كجرا تلذي ذي أمبان نقا قرر عمتي ولا ليال وحان أتاقنا تلذاس إنا نحقاجيو وحان حدسانا يا إن لإيقو هي الليو مشروع عاس ميل كستو ضد كسو مادي إيجوغان خوص إنا نقا سفير الدوني ذا نقا تكتي آن قرق فير وآن هيكسان وآن كدبتك وآن كدبتك كرنا إلهي إنكس آدي آدي يا أمات سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.